waxaa la soo sheegayaa ama muuqataba in xubno badan oo ka mid ah wasiirada xildhibaanada iyo ashkaas ka mid ah maxaytu dowladda ka tirsan iyo salaadiin iyo dad badan oo mas-uuliyiin ah aad moodo inay ka qayb qaadanayaan xiisadda meesha deegaanada ka kacsan ama kasoo ifbaxday sidaa daraaddeed waxaan ka waaninaynaa dadka mas-uuliyiinta ah in xilkoodu yahay inay dadka dejiyaan dadka ay ka saaraan cilladda iyo waxramato shiilka inay uga digaan oo maxaato dadka ay ka waaniyaan oo ay ka saaraan wixii aan loo baahnay ee dantooda iyo qaranka howlihiisa waxyeelay.